xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga kulmiye ee laga soo doortay deegaanada laascille iyo xagal ayaa maanta furay 12 xafiis oo uu yeelan doono xisbiga kulmiye isla markaasina ku yaala magaalada Barbara. Xildhibaanada iyo taageerayaal fara badan oo sita calanka kulmiye isla markaasina astaanta u ah ayaa maanta soo bandhigay halkudhibyo isla markaasina ay ku taageersan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taageerada buuxda ay u hayeen oo ay muujiyeen. Munaasabad halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Barbara, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: saacidee soo saarnay odagay dhaheen saa dabaad darane saa kana waxay doonayaa inaynu saarnaa kumaynu saaraynaa Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Dadka lacagta bixiyey waa hablaha dahabkoodii, waa shaqaalaha mushaharkoodii, waa reer is abaabulay oo iskood soo abaabulay. La garab taagan xisbiga kulmiye oo dahabkayaga iyo hantidaydaba aanu ku dhaaranay inaanu ku furayna oo aanu la garab taaganahay inaanu guryahaana xariga ka furno xildhibaanadeedu nooga furaan hiil iyo hoob aan la garab taagnay Muuse Biixi Cabdi. Anagu isku raacsanahay ilaa xildhibaanadayada, cuqaashayada, dhallinyaradayada, haweenkayaga inaanu nahay xisbiga kulmiye. Waayeelkayaga, xildhibaanadayada, xoghayahayaga, deegaankayaga, nin halaale ninka meel kasta uu ku jiraba, ninka hadduu beesha bariga barbarayay waxaa ka go'an uu habeen iyo maalinba u guuraynayaa inuu kulmiye cudud siiyo. Ka jirta cidla kaga tagi mayno, waanu haynaynaa ninkii iska soo sharaxana waanu soo saaraynaa, dhexalkiisana nagaale, dheeftiisana nagaale. Warsow heeyar uguma jirno, qudhaanchoy ku quuso yaayaabay, war yaayaabay, qudhaanchoy ku quuso. Guri waxa weeyaan tuulooyin ee labada degmo xagal iyo laasciille, labaatanna waa Berbera, toban baanu saaka ka jaraynaa beesha bariga Berbera. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku garab taaganahay, boorka ka jafaynaa oo hor dadka ka hor dhaqaajinaynaa, xusbigii baanu dhaqaajinaynaa. Waxaanu karaynay 82 guri sidii xildhibaanada hore ay sheegeen. 8 waa labada degmo xagal iyo laasciille, 20 waa Berbera gudaheeda, waa fayskii hore, waa fayskii hore. Intaa kuma koobna, waanu sii kordhinaynaa haddii la awood la yiraahdo. Xildhibaanada golaha deegaanka ee bariga Berbera aanu doonaynaa inaanu xadhigga uga jarno shacabka iyaga qiimaha iyo qaayaha leh ee sida fiican ee habsami u socodka leh noo soo dhaweeyey ee u qiiraysan inay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda maanta jirta ay doortaan ayaanu insha allahu tacaala harkaa ugu jari doonaan. Waxaanu leenahay taageerada aan la barbar taaganahay ragga isha saa noogu eegayay ku quustaanu leenahay, ku quustaanu leenahay. Waxaanu sheegaynaa inaan lacagna la siinin, taayadii inaanu bixinay baanu sheegaynaa. Taageeradu waa mabda, waa mabda. Ninka wadani doonaya maanta inuu ina saaraa waa nin biyo buur saaraya weeye, waa nin biyo buur saaraya weeye. Waxa weeye doonaya isagoo kursiga baarlamaanka sharcashaha ka sii maqnayn baan doonayaa inaan fuulo kii madaxweynaha. Waa waxaan caqliga gelay, war bacadka u bax, bacadka, bacadka u bax, dee bacadka u bax. Dadka bari, dadka bari, kursi tu kursi ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Muuse Biixi Cabdi dhiiggiisu u huray, dhiiggiisu u huray. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taywan, telefishinka caalamiga ee SBC magaalada Berbera.